kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qaybtii 11aad ee barnaamijka bayaanka danab. bayaanka danab waa toddobaadle aan ku soo qaadano warar sheekooyin iyo warbixino ku saabsan ciidanka kumaandooska danab. waxaa jimco kasta 10 barqanimo aad ka daawan kartaa bogga aan ku leenahay YouTube-ka ee bayaanka danab ama Facebook-ga Danab Media. waxaadna ka dhageysan kartaa idaacadaha kale ah Radio Muqdisho, Radio Kismaayo, Radio Baydhabo, Radio Galgaduud iyo Radio Beledweyne. isla maalinimada jimcaha saacadu marka ay tahay 3:00 galabnimo. qodobada aan ku soo qaadan doono barnaamijka waxaa qayb ka wararkii toddobaadka ee ciidanka kumaandooska danab. ciidamada danab oo gobolka Shabeellaha Hoose ka fuliyay howlgallo ka dhana Al-Shabaab. kumaandooska danab oo ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo booqday saldhigga ciidamada danab ee Beledoogle. waxyaabaha kale ee barnaamijka ku soo qaadan doono daawadayaal waxaa qayb ka noqonaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska danab oo howlgallo gaara ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana ku burburiyay fariisimo ay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doonaa falanqeyn ku saabsan howlgallada gaarka ee ciidanka kumaandooska danab ka wadaan qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anoo Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan. isku soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska danab ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyay fuliyay howlgallo gaar ah oo lagu beegsanayo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. howlgalka oo isugu jiray Midcir iyo Dhula ayaa lagu beegsaday fariisimaha Al-Shabaab ee deegaanada Toorotoro, Cali Borow iyo weliba Duguley ee gobolka Shabeellaha Hoose. ciidanka danab oo gacan ka helaya saaxiibadooda caalamiga ah ayaa weeraray saldhigyadan waxayna burburiyeen hub iyo fariisimihii kooxda. taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed kabtan Maxamed Cabduqaadir Cali oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in intuu howlgalku socday lagu dilay ilaa 10 ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. waxa ay ciidanku ku qabteen howlgalka 4 gaari iyo tiro mootooyin ah oo ay qaraxyo ku xidhnaayeen kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho. waxay sidoo kale ku guuleysteen inay si nabada u kala furfuraan walxaha qarxa. ma jiro wax khasaare ah oo ay dadka shacabka ka soo gaaray howlgalladan muddadii ay socdeen. taliyaha ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada noocan ah ee burburinta iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab si looga hortago halista kooxda ee ku wajahan shacabka. warbixin dheeraada oo ku saabsan howlgalkan gaarka ee ciidanka kumaandooska danab sameeyeen ayaan ku soo gudbin doonaa barnaamijka mardhow. ugu yaraan 5 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay 7 kalena waa lagu dhaawacay kadib howlgal ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ee xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose toddobaadkan. ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada daraawiishta iyo nabad sugidda Jubbaland oo wada socday ayaa howlgalkan ka fuliyay tuulooyinka Yaaq Caleen, Yaaq Dabayl, Beerxaani, Dharkeyn Urur iyo weliba Galashimbi oo ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo. ciidamada ayaa waxay kaloo qarxiyeen ilaa 6 miinooyin ah oo ay sheegeen in la rabay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. howlgalku wuxuu ku saabsan yahay dagaalanka haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab. howlgalladu way badan yihiin, ciidanku meelo kala duwan bay ka howlgalaan. guulaha howlgallada aan ka gaarnay waxaa ka mid ah nimankan maleeshiyada Al-Shabaab waad garanaysaa arxandaradooda miinooyin bay wadada geliyaan. tuulooyinka Beerxaan iyo Qudus inta u dhaxayso ay waxay geliyeen miinooyin. wadooyinkaana waxaa isticmaalaan dadka shacabka ah. marka miinooyinka ay u dhigeen shacabka ayaan ka soo saarnay ilaa 6 miino ay wadada dhigeen. wadada hore waxay u xidhneed miinooyinka hawsha laga soo gaartay dadka shacabka dartiis ayaan u galnay howlgalladaas oo miinooyinka ka soo saaray. hadda wadadii waa nadiif, shacabkuna waa isticmaalaya. kumaandooska danab ayaa la bajibaaray toddobaadadii lasoo dhaafay sidoonoo kale ay howlgallo uga sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. 2 toddobaad ka hor waxay ciidanku ka saareen Al-Shabaab tuulooyin dhaca dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wafdi uu hogaaminay ayaa gaaray deegaanka Beledoogle oo saldhig u ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska danab. booqashada gudoomiye Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD ayaa la xiriirtay kormeeridda xerada Beledoogle iyo u kuurgelidda xaaladda ciidamada. gudoomiyaha ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi waxa uu la kulmay saraakiisha danab waxayna ka wada hadleen shaqada ay ciidanku ka wadaan gobolka iyo sida ay qayb weyn uga qaadato ammaanka gobolka.
master cd waxa uu ammaanay doorka muhiimka ah ay ka qaadato danab ammaanka gobolka gaar ahaan howlgallada ugu dambeeyey ay ciidamadu sameeyeen oo looga hortegay weeraro ay geysan rabtay kooxda al-shabaab gudoomiyaha waxa uu sidoo kale kula kulmay Belidogle mas'uuliyiinta maamulka degmada Walaweyn oo uu kala hadlay iskaashiga iyaga iyo danab ka dhaxeeya wuxuuna ku booriyay inay sii xoojiyaan iskaashiga si looga miro dhaliyo dadaalka ciidanka ee ku wajahan amniga gobolka intaasi waxa ku dhan wararkii toddobaadka ee ciidanka Commandos-ka Danab ciidanka sida gaarka u tababaran ee Commandos-ka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose howlgal ka dhan kooxda al-shabaab kaasoo ciidanku ay guul ka gaareen haddaba warbixintan ayaa si qoto dheer u faahfaahinaysa howlgalkaas iyo natiijadii ka dhalatay ciidamada danab waxay u dhaqaaqeen howlgal gaar ah oo ku wajahan tuulooyin hoostaga deegaanada Toorotoro Cali Barow iyo qaar kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga jawaabaan dhibaatooyin amni darro oo deegaanadaasi ka jira iyo ka hortagga weeraro ay damacsanayd al-shabaab waxay markii ay ciidamada soo gaareen halkani ay horey ka bilaabeen waajibaadkooda howlgal ayaa ka socda waxay ciidanku raadinayaan gawaari qaraxyo lagu soo xiray si looga hortago in dadka shacabka ay wax ku noqdaan kabtan Maxamed Cabdiqaadir Cali oo ah taliyaha ururka afaraad ee Commandos-ka Danab ayaa hogaaminaya howlgalkan meeshan hadda aan joogno waxaan ugu soo warnahay waxaan ka wadnaa howlgallo ayaamahan baan ka wadnay deegaankan hadda aan ku sugannahay muddo ayuu socdaa howlgalkan welina wuu sii socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo marka ujeedka aan u joogno waxay tahay shaqadaas iyo howlgalkaas inaan sii wadno hadduu Ilaahay yiraahdo way ku guuleysteen in ciidanku ay qabtaan gawaaridii la raadinayay waa 4 gaadiidka nooca raaxada oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa kuna soo fool lahaa Muqdisho hase yeeshee taasi ma suura gelin ciidamada ayaa gaadiidka ku qarxinaya halkan banaanka ah intuu howlgalkani gaarka socday waxay sidoo kale ciidanka Danab burburiyeen shidgooyooyin ay al-shabaab lahaayeen ujeedka howlgalkan la soo qaaday waxay tahay in nimankii ereyadan ku sugnaayeen al-shabaab in goobo ay ku sugnaayeen la burburiyo nimankaas la ceersado meelaha ay joogaan howlgalku ujeedkiisu waa intaas waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee howlgalkani waxaa ka mid ah siideynta daraasiin gaadiid rakaab ah oo u xayirnaa al-shabaab oo ay ka doonayeen lacag ciidamada ayaa u gurmaday shacabka iyo gaadiidkaasi oo fursad u siiyay inay sii wataan safarkoodii sharuud la'aan howlgalkan cusub ee Danab ay sameysay oo qaatay maalmo wuxuu ahaa mid si gaar ah isugu dabaridnaa intay ciidamada howlgalka ku jireen waxay u gurmadeen shacabka deegaanka oo ay siiyeen raashin horta dadka deegaanka ku sugan waa dad Soomaaliyeed oo muddo nimanka nabadiidka ay dhawaato ku hayeen dadkaas waa dad jecel dawladnimada iyo ciidanka Soomaaliyeed markay arkaan aad u soo dhaweeya waa dad aad u fiican waxaan leenahay waa soo dhaweynta iyo jecelka ciidamada ay u qabtaan iyo la shaqeynta meesha ka sii wadato Ilaahay raali ka noqdo Kabtan Maxamed Cabdiqaadir Cali waxa uu sheegay in guul ku soo dhamaaday howlgalka gobolka Shabeellaha Hoose oo loo arkay in runtii culays ku soo fool lahaa magaalooyinka waaweyn oo uu ka qaadayo waxa uu shacabka ugu yeeray in ciidanka ay ku gacan siiyaan waajibaadka qaran ee ay hayaan howlgalkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli sidoo kale ay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay howlgallo amni ay ka wadaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya guulo waaweyn ayay ilaa iyo hadda ciidanku ay ka gaareen howlgalladan runtii waxay sameynayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Commandos-ka Danab waa nafhurnimo ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed haddaba maxay muhiim u tahay howlgalka ay sameynayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Commandos-ka Danab iyo kuwa kale ee ka socda qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya waxaan arintaasi ka wareysanayaa Professor Cabdullaahi Sheekh Shaafici oo ah khabiir arrimaha amniga Professor Shaafici ku soo dhawow barnaamijka bayaanka Danab oo ku mahadsan tahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka bayaanka Danab bismillaah alxamdulillaah waa mahadsan tahay haye soo dhawow sidee u aragtaa howlgallada ay wadaan ciidanka Commandos-ka Danab ee ugu dambeeyay kan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan howlaha ay ciidamada dawladda oo dhan noocay doonaan ha ahaadeen ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada difaaca iyo amniga gudaha
waa wax waajib ah oo saaran oo dastuuri ah, howlahoodii bay gudanayaan. Sidan u arkana waxay tahay amnigu qof kasta, shaqsi kasta mas-uul bukay, waa mas-uuliyad wadareed waaye. Mas-uuliyaddaas waxaa ka mid ah in gudaha laga soxo amniga, matala shaqsiga isaga ka bilaabato, qoyskiisa, deriskiisa, dadka deegaanka uu la nool yahay, lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada iyo hay'adaha sida gaarka uga shaqeeya amniga. Sidoo kale amniga waxaa ka mid ah ciidanku marka uu shaqeynayo, shaqada uu qabanayo, in gacan lagu siiyo, lagu taageero, gaar ahaan dhinaca akhbaaraadka iyo saxaafadda iyo inaan ciidanka siyaalo kale, aragtiyo kala duwan lagu tilmaamin oo nooca uu yahay iyo cidda uu yahay, meesha uu joogo la eegi. Laakiin guud ahaan markaan soo koobo howlaha amni ee difaaca dalka ay wadaan ciidamadu si fiican baan u arkaa. Runtiina waxaan is leeyahay waxyaalaha ay u baahan yihiin in gacan laga siiyo ayay mudan yihiin. Asalaamu calaykum. maxaad is leedahay muhiimad gaara ay u leeyihiin dhinaca amniga howlgalladan ay wadaan ciidanka danab? taas muran kama jiro, muhiimad bay u leeyihiin. muhiimaddu waxa waaye dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambeynta soo celinteeda waxay ku imanaysaa howlgalka ciidanka. ciidamadu shaqada ay qabanayaan, meesha ay kula dagaalamayaan cadowgooda ciddu doon ha ahaadee, ama dibadda ama gudaha ka yimaado, markay qabtaan waxay ku wareejinayaan hay-adihii maamulkiina wax markaa noqonaya haddii ciddii matalaysay u adeegaysay bulshada. Marka muhiimadday leedahay waxa waaye in waddanka amnigiisa la soo celiyay, dowladnimadna dib loo dhiso. sidee is leedahay howlgalladan ay wadaan ciidanka danab waxay ka dulqaadi karaan culeysyada ay al-shabaab ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama deegaano badan lagu xoreeyey, deegaano badanna lagu burburiyey fariisimo ay al-shabaab ku lahaayeen halkaasi? waxay ugu fadhidaa dee nidaamkii la doonayey, waxa askarigu u dhimanayey, wuxuu u dagaalamayey, xabadda u ridayey, xabadda u galiyey, miraheedii ayaa la gaaray oo ah nabadgelyo, horumar iyo xasilooni waddanku uu gaaro. sidoo kale waxaa imanaysa in dowladnimadii meeshaas soo gaarto oo dowladnimadii ay ka shaqayso, sharcigii garsoorka yimaado, nidaamkii dowliga ahaa uu yimaado. taasaa muhiimaddu tahay, goolka la doonaya kaas waaye. maxay tahay waxyaabaha laga baran karo howlgallada noocan oo kale ah, si gaara awoodda ciidanka kumaandooska danab ay u leeyihiin inay cadowga ka guuleystaan? waxba in laga barta muhiim maaha. waxa waaye ciidanku waxaa loo sameeyey ciidanka milatariga, gaar ahaan ciidanka haddaad magacawday danab waa qayb ka mid ah milatariga Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaa loo sameeyey la difaacaan dalka, marka isagaa loo tababaray, isagaa loo qalabeeyaa. danabna waa ciidan gaar ah oo si gaara tababar loo siiyey inay cadowgiisa ugu tagaan meel kastoo ku jiro, hadduu bad ku jiro, hadduu guri ku jiro, hadduu meel kasta marayo. marka waxaa laga baran karaa keliya waxa weye inaad ciidan iyo tayo iyo awood aad leedahay, cadowgana iska celin kartid. laakiin barasho kale oo muhiim ah oo dadka ugu jirtaa ma jirto. ugu dambeyn, maxaad is leedahay way tahay howlgalladan ay wadaan iyo dadaaladan ay sameynayaan ciidanka danab way u iftiimin karaan ama mustaqbalka waxay u horseedi karaan nabad dalkeena Soomaaliya? ciidamada qaranka waxaan is leeyahay waa in la dejiyo siyaasaddii amniga ee dalka, waa in la dejiyo sida dastuurka ku cad iyo xeerarka ciidamada. waa in siyaasaddii amniga ay degsan tahay, kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qaranka oo dhan in la diyaariyo, la qalabeeyo, tababaradooda iyo awooddooda iyo tayada shaqo ay qabanayaan lasii horumariyo, si ay u noqdaan kuwo waxtar leh dalkooda u adeegaya. aad iyo aad u mahadsan tahay. kaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Sheekh Shaafici oo igala qaybgelaya barnaamijka Bayaanka Danab. waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga. guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo afmeeraya qaybtii 11aad ee barnaamijka Bayaanka Danab. ha mooganaan daawada inaad rukumato boggeena YouTube-ka, ku dhufo calaamadda gabaleelka si aad ula socoto barnaamijyada cusub iyo kuwii horena u daawato. waxaad wararka iyo macluumaad ku saabsan kumaandooska danab ka heli kartaa bogga Facebook ee Danab Media. sidoo kale ka dhageyso barnaamijka idaacadaha kale ah Radio Muqdisho, Radio Kismaayo, Radio Galgaduud, Radio Baydhabo iyo Radio Beledweyne. fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose ee faallada ee baraha bulshada aad hadda ka daawanayso barnaamijka, adigoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadkan oo ah ma taageersan tahay howlgallada ay ciidanka danab ka wadaan deegaankaaga? sidoo kale soo wac ama fariin qoraal u soo dir idaacadda aad ka dhagaysanayso barnaamijka. waa inoo iyo toddobaadka dambe iyo barnaamij kaloo xiise leh. dhammaantay isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.